dalka Soomaaliya ama wasaaradda difaaca dalka waxay heshiisiyo difaaca dalka la xiriira dawladda kala duwan la gashay dawladaha kala duwan ee la gashay ayaa dawladda Masar oo walaalaha ahna ay kamid tahay daanada ciidan iyo diyaaradda timidna waa wax la xiriiro sirta ciidanka oo daanada Itoobiya oo ay xoo ahay gobolka Gedo ama Soomaaliya ka wado waa mid faragelin ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hore uga hadlay ra'iisul wasaaraha ka hadlay wasiirka difaaca dalka ayaa habeen dhaxdaasa bartiisa Facebook uga hadlay annaga ayaa furmaha marka joognaa ciidamada shacabka Soomaaliga kala hadalno annaga badeena ama cirkeena ama dhulkeena taakin lamid ah inay soo gorgortan nooga jirin lana gorgortameynin dagaal aan shabaab iyo dowlad u dhaxeyn ama shabaab iyo shacab aan u dhaxeyn kulli dagaal wanaagsan ma aha ciidanka xogta dalka Soomaaliya waajibkooda wuxuu yahay marka laga reebo dagaalka shabaabka inay qayb ka noqon ka qayb qaadan kuna farxin umad Soomaaliya xabad isku rideyso annaga waajibkeena wuxuu yahay marka inaan dib halkaas ka qabanno wixii sharciyada oo la isku haysta ama maxkamad ha noqdaan ama maamul ha noqdaan waxaan u deeninaa siyaasadda laakiin annaga wax siyaasadda iyo wax la isku haysta wax shaqadeena ma ahan waxaan u idmanahay la dagaalanka khawaarijta shabaab oo kaliya wax door oo imankaad in qorsheysan dagaalkaasi yaqbir weyn iyo wala weyn ka socda dagaal kasto oo xoogaa dabarjab ku ah la dagaalanka khawaarijta shabaab dawladda Soomaaliya waxa uu qorsheysan sidoo ku baaji kartay in ku baajiso waayahay waxa dhisan urro macwiislay ah ama xoogag macwiislay oo ciidanka la howlgala marka qaab nooc ayaad ku wada howlgashaan ma diiwaan ayaydi kugu jiraan macwiislayda iyo ciidamada ka wada howlgalaayo number iska hayaan diiwaan iska hayaan waxay ka shaqeeyaan xogta cadawga inay soo gudbiyaan waxay ka shaqeeyaan deegaanada khabaarista ay joogaan ciidanka ay ku gaamiyaan inaan halkaan ay cadaw ku dhumaalista marka shaqo fiican ayaa ciidanka iyo dadka deegaanka ka dhaxeeyso waan ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo sharafkooda iyo dhiiggooda iyo xurmadooda ilaashanayo lana shaqeeya ciidanka qalabkiisa macwiislay idinkaga diiwaan gashan ambaad xariir la leedihiin oo ka dhisan koonfurta Soomaaliya gaar ahaan shabeelada hoose ma jirtaa qof kasta oo shabaab la dagaashan oo qorsito annaga xariir ayuu leeyahay waxaan ku weydiiyey afayeen xariirka macwiisleyda idin ka dhaxeeya qaabkee buu ku dhisan yahay ma qolooyin ka shaqeeya inay idiin soo gudbiyaan tirada macwiisleyda iyo sidoo kale deegaanka ay joogaan ayaa jirta qaab noocee baad ku wada tacaamushaan waxaan ku wada macaamilnaa macwiisleyda deegaanada xoogga dalka ay joogaan ka shaqeeya ayaga ayaa iskaashado oo iskaashi xogta cadawga iyo iskaashi military iskala qayb qaato ayagaas ayaa markii risaas u baahdaan u soo dalbo ayagaas ayaa markay dhaawacmaan dhaawacooda soo qaado deegaan kasta ay joogaan macawisleys waa lagu ixtiraama laakiin number isgaar ah oo halkaan ka sheegaya ma jirto marka waa un qaab iska baqtiyana siib ayay ku dhiseen baan u fahmay hadalkaaga macawisleydu maya diiwaan ayay col walba ama ur walba meel degan inta la shaqeeyo numberkooda uu haya shabeelada hoose wax macawisley ah oo aad ku ogtihiin Soomaaliya meel kasto Soomaaliya ka kamida oo holgalada ka socdaan hadii bakool aan leed iyo hadii jubada hoos aan leed iyo hadii shabeelada hoos aan leed iyo hadii shabeelada dhaxa aan leed iyo hadii shabeelada hiiran aan leed iyo hadii mudiga galgud aan leed macawisley ayaa jirto hirsh ayaa waliba shabeelada hoose 2014 iyo 15 dad deegaan ah macawisley ah oo reer Markontan ah ayaa cadawga shabeelada dagaalamay ayagoo dawladdu garab taagnin hadda oo maanta ay dawladda Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo eeclaaminaya dagaalka shabaab oo furmaha ku hoyanayana meel walba macawisley way joogtaa waayahay taa marka ka gudubno warar baa isa soo taray oo ku aadan in ciidanka Ethiopia ee ku sugan gobolada dalka qaarkood ay tiradoodu sii korodhay gaar ahaan gobolka Gedo oo ceel waqi meel badan lagu soo waramayo Ethiopia inay ciidan xoogan geysay arinka wasaaraddu maxay kala socotaa wasaaradda difaaca dalka Soomaaliya waxay weyn man tahay difaacidda ciidanka difaacidda xuduudaha dalka haddii aan leed cirka iyo dhulka iyo badaba ayada mas'uul ka ah ayada taliska ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ciidanka xogta dalka Soomaaliyeedna waxay ku gudu jiraan la dagaalka khawaarijta shabaab cid kasto oo cadaw ah dawladda Soomaaliya oo aragtana talaabta nooga haboon waxaan xoohay amar qaadashadeeda iyo go'aan qaadashadeeda iska leh madaxda ugu sareysa jamhuuriyadda Soomaaliya ugu hore madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo wasiir gaashaandhiga marka culayska gobolka Gedo ka soo kordhay wasaaraddu imanka macluumaad dheeri ah kama hayso wasaaradda gaashaandhiga waxay san macluumaad ka hayn oo dalka gudihiisa ma jiraan laakiin waxna waa wax diblomaasiyadeysan oo shaqadeeda ay tahay
إني كشغيس حكومة ده هي سياسة وحنا واحد توا واحد ملتري أباعن أو أود ملتري أباعن أننا واحد خجرنا جهاد كدن خوارجته الشباب كاس أي حوها كوجز جرنا كان كلو دولة توبي يدت كلامت كأنا حوها واحد كشغينا أيوة وزارة الدفاع أو كاشنا وزارة الرماد دي بدأ هي حكومة ده دنقر أيضا فرب بدن أو قبل كده كسرنا أي هري لجس عليه قبل كا تاسيو كانتي إن ترد إذا ماذا إلى حدودها الجوجي أي رادان سيدا اسكو قبان كرتا إن إذا ماذا حوق اللي إلى الدلك أي دفاعيا مثل قبل كجدو علاس ككسو كردي أري جرين جباب كلا وحا حوها كما قل جردتك هورو عقل الدولزي إن قراش لما أركو دولة الصومالي إذا يمسول كا حدودها الدلك هي دفاعي دا قرنما الصومالية أيضا أيانا وحكستو حد جذب قاه من حبناني ذا هي حرية ذا أيضا يا كجواب يسوع لكن عنا جو حنقولش إن سجارة هالجلا ذا ذلك كسر عضا يا سجارة كجور بحيننا وحكى له أحوها استب قبسي أه وحن جوابتي ذا بحين يسوع حكومة دنقرن إدوسي وذا جرة وياه مركز رقاق إثيوبيا ومد سياستك كون بدلها هاي رقاق إثيوبيا أحوها قبل كجدو أما الصومالي كود ومد فرجلين أه مدحينا الجمهورية دا يا هرو واحد لي الوزارة هكا لي وزير الدفاع عدلك يا هابين دحدا سبرتي سفاس بو واحد لي قابك اللي دوان واحد لي أننا جا يا فرما مركز جونا عيدا ما ده شعب كسر مركز هذا إنه وح سياسة فوق تمام لكن مركز دولة لي هاي أو مال وجهها يو وأن سياسة لهم مديسي على وجهه ديار جروب مركز هرسن ديار جروب أبو كجور نابا وحوا هاي إن أننا جا بدأنا أما عركنا أما ركنا تأكل لمدة إنه سوف قبرتنا نوغا جورين لانا قبرتنا مينين مدحوينة جمهوري دارو شاقي أنه كان عيدا نحان أواميرتا مدحا قران كينا السيانة يا قادنين صوماليا عيدا قران أو كدفاعي كرا عدو قد بدا مقولي سيهي مسا كوفلين باد سلادا عيدا مدى حوق إدسان بغولكي وبغول لحدنا يافرتي وانتا نان كتا يرين كانا ترى يرين أيا دالك يرين دفاعاني ما أنتو أو حوها يترادين يتايدين اللوغي عن غوتين تنقال قادي أو aan diyaarsanahay dadka Soomaaliyeed ee dagaal lagu baaqo dadka Soomaaliyeed dagaalamay qaan waayo qof kasto oo Soomaali ah oo qaangaar ah qof dagaalamay karo waayo marka dad aaminsan inay qadiyadooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo xuduudooda difaaca karaan su'aasha ugu dambeysa dhawaan diyaarad military oo ka socota Masar ayaa soo cagadhigtay Muqdisho garoonka diyaaradaha waxaanu xog ku helnay inay siday sanad ciidan موح تفاصيل أيضا نقصير كرتا تاقاردة ملتري مصر قدها الصومالية أما دالك الصومالية دالك الصومالية أما وزارة الدفاع دالك وحي شيسيو دفاع دالك الحرير دولة كل الدول لقى شيء دولة كل الدول يلقى شيء يعني دولة مصر أولا لها أنا هي كميت هاي هي سندع إذن ديارد تمد سندع إذن إيو ديارد تمد نواح لحرير وصرت عيدن كأو waxay wada iyo ujeedada u timid in halka laga sheego wax ku haboon maahan markii military la yahayna wax walba la sheega sax ma laakin waa taageero ciidan baad leedahay diyaaradaas timid waxay sidee waa taageero ciidan waay oo xoohay waligeed dawladda Soomaaliya dawladda walaalaha la ah ama diriska la ah way taageeri jireen taageeridii oo ka dhanka qawaarigta Alshabaab ay qayb ka tahay ciidanka qalabka sida qalabeyntooda iyo xoohay dib u habeyntooda ay qayb ka tahay adduun ma hasan tahay taliya aniga ma walaalkay